kulan wacan daawadayaalid ilaahayn tiin balkan waa daa uus media ku soo dhawaada wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Ahlu Sunna wal Jamaaca oo la soo baxday casharro u ah kuwii lagu yaqaanay argagixisada Soomaaliya. Farsamo nuucee ah ayay u isticmaaleen xasuuqa loo geystay ilaaladii Saadiq John? Maxaase dhex keenay gaariga Saadiq John madaxtooyada galmudug? Xogihii ugu dambeeyay ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxa aanu idiin soo gudbin doonaa qoor oo isku daawanaya isceyrsiga u dhexeeya ceerka Ahlu Sunna iyo ceerka Galmudug. Danina waxaa loo diiday inuu Muqdisho aado isagoo aan dhigin xilka madaxtinimada ee Puntland. Suuragal ma noqon doontaa inuu ka badbaado shirqool hadda laga maleegayo gudaha deegaanada Puntland? Nabad iyo nolol oo aan weli ka quusan kursiga uu ka cararay xildhibaan Iidow? Murashax kale oo lagu soo dhisayo Sanbaloolshe si looga hor istaago inuu soo baxo? Lafta gareenna Baydhabo waxa uu ka bilaabay qorshayaal cusub oo aan laga filin. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa xog kale oo gaar ah oo ku saabsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaanada cusub kala dooransiiyey laba arrin oo waaweyn. Mid waa in la beegsado xildhibaanadaasi, tan kalena waa inay noqdaan guul wadayaal. Xogo ay soo dusiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada dooran ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Wararkaas iyo xogahooda ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. aan ku bilaabay Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa waxa ay soo bandhigtay casharro aan hore looga baran iyo farsamooyin cusub oo ay ku beegsanayso hubka iyo weliba askarta maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa xalay qaab la yaab leh waxay u agaasintay weerarka ay ku dishay askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Sida xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan, farsamo aan hore loo arag ayaa Ahlu Sunna isticmaashay. Sida ila wariyada lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, qaar ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa xalay wacay saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kadibna waxay u sheegeen inay rabaan inay soo goostaan oo ay isku dhiibaan Galmudug. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ay rabtay in magaalada Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyo ciidankeeda, waa sida loo sheegay saraakiisha Galmudugee, waxaana loo soo diro ay dalbadeen ciidankaasi gaadiid iyo weliba ciidan soo galbiya. Madaxtooyada Galmudug ayaa durba rumaysatay warkaasi Ahlu Sunna, waxaana isla xalayba u dirtay laba gaari oo kuwa dagaalka si ay u soo galbiyaan ciidankan sheegay inay ka soo carareen Ahlu Sunna, balse waxaa loo dhigay damin aad loo qorsheeyey oo laga soo shaqeeyey una muuqanaya mid muddo la soo agaasimayey. Mar qura horay iyo gadaal ayaa looga bilaabay rasaas xooggan xilli ay marayeen meel u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Bohol, waxaana u suuragashay Ahlu Sunna inay gacanta ku dhigto mid ka mid a labadii gaari. Sidoo kalena waxaa dhimasho iyo dhaawacba gaaray qaar badan oo ka mid ah ilaalada baabuurtaasi saarneed. Warar qaar ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay dab qaba siisay mid ka mid a gaadiidkaasi oo ay ku gubeen dagaalka, kan kalena dadkii saarnaa ayay laayeen. Gaariga kale iyo ciidan yar oo ku haray ayaa si dirqi ah kaga baxsaday weerarka, waxaana dib ugu noqday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sida xogaha aanu ku helayna, waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya laga dilay askar aad u badan, dhaawacyada 10 ayay gaarayaan. Ciidanka Ahlu Sunna wal Jamaaca waxa ay furteen qorigii saarnaa gaariga sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaa goobta arrintan ka dhacday gaaray ciidamo gurmada, waxaana ay ugu tageen meydka 4 askari dhaawacyada iyo weliba gaarigii oo laga furtay qoriga oo meesha isagu iska yaal. Ciidanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa qorshahan fuliyey iyagoo dib ugu laabtayna kadib deegaanka Bohol oo ay kasoo weerar tageen. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu qarxo dagaal aad u xoogan oo ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug u dhexeeya. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdikariim Qoor ayaa ku wareersan qaabka Ahlu Sunna hadda ay u weerareyso ciidankiisa Galmudug ku sugan, gaar ahaana Dhuusamareeb. Qoor ayaa la yaaban farsamooyinkan cusub, waxaana la sheegayaa in uusan weli wax hadal ah ka soo saarin waxa uu la yaaban yahay ficiladan, waxaana sidoo kale la sheegayaa in uu isku daawanayo ciidanka ceerka ee ku sugan Bohol ee Ahlu Sunna taabacsan iyo ciidamada ceerka ee ku sugan Dhuusamareeb ee Galmudug ka tirsan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa askarta ugu badan ee lagu dilay weerarkaasi iyo gaariga la qaatayba iyo qoriga laga furtayba inuu lahaa Saadiq John. Saadiq John waa xildhibaan beel ahaan waxa ay isxigaan Axmed Cabdikariim Qoor, laakiin maxay tahay danta uu ka leeyahay Galmudug gaarigiisa? Maxaa dhex geeyay madaxtooyada Galmudug? Xogaha qaar ayaa sheegaya in gaadiidka dagaal ee Saadiq Qoor waa Saadiq John ay isticmaalaan ciidamada maamulka Galmudug, gaar ahaana kuwa madaxtooyada. Ahlu Sunna ayaa guul kale oo la yaaba ka gaartay weerarkii xalay, waxaana u muuqataa inay sii kordhinayso. Weerarada noocani ah oo dhabagalka loo yaqaan waxaa lagu bartay kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, laakiin Ahlu Sunna oo muddo badan kooxahaasi la dagaalamaysay, hadda waxaa la leeyahay
عشر ربضان او اي كوحاها سيكبرتي اي كولا دغمي ساعيدان كاد دولادا فضرالكا صماليا اي كوا مامولكا قلمدوك حالكا روسا مريبوا او دقن يهي لكن قلمدوك ولي وحا اي وركو تالا واركتا فعلكي اي قيانا دي حالي لغو سمي اي خساري حوقنا اي لغارسي اي بنتلان مدحوينها مامولكا بنتلان سعيد عبداللهي داني اي هادا لو دي دن يهي انو تغا مقالدا مقدشو اساقو او آن ديجن حلكا مدحتين مدا اي مامولكاسي بنتلان داني ومرشح مدحويني وزيركي هوري وحبرشادة بنتلان علي حاجي ورسمي ايا ورر افكا اكو قادي مدحويني داني وها تنساق اشرحان حلك مدحتيني مدى يا سوماليا علي ايا كوي دا يسعيد داني انو داني يسا شخصي داد كدور بدي بنتلان اسلام مركانا وسيدي او دوني يكليا او اما مولانا يسيد وهذا الكاوديجي وزيركان هوري ايا صوبان ديجي ايدي معلوس او كتاغن مامول كاسي عيداني سيدا هدقال كي بوساسو مسو ماسو قي دورشو ينكي دعي اي وليبا دعدو ينكالي وحاو الشعاكا قاد انو حلبانو اكاسف ري اما كاسف ري بارق مهيم وها دولان نمادة بنتلان او اسو جير وزيرو قدو ميال اي اقاسي ميال وحاو عالي حاجي ورسام الشيقي ان اي سان مرنبار رير بنتلان او قلان دونان سي عيداني انو قرو وعاكتا كا قادو مقدشان او تاقو اساقو او ان اسكردقين مسوليادة بنتلان ما دامو ياي مرشح مدحويني dastuurka Puntland ma dhigayo in madaxweynuhu is caazilo kadibna uu xilkaasi sare isku sharaxo taas ayaa dan u sahleysa laakin waxa ay dadka mucaaradsan maamulkiisu iyagu hadda ay doonayaan in Saciidani ay xilka ka xayubiyaan oo kadibna uu iska sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya waxa la leeyahay dani waxa uu isticmaalayaa kaartooyin cajiib ah laba arin ayuu isticmaalayaa mid waxa uu doonayaa inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya haddii uu ku soo fashilmo siday u badan tahay waa uu ku fashilmayay waxa uu doonayaa inuu dib ugu laabto xilkii uu Puntland ka hayay taas oo uu diidan yahay in iyadu ay meel cidla uga lunto magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan xilibaan Nuur Iidow Beyle ayaa si rasmi ah u sheegay go'aan lama filaan ah oo ka nixiyay kooxdii wadatay ee nabad iyo nolol waxaana uu ku dhawaaqay inuu isaga haray u tartanka kursiga Hopkinton iyo Sideed oo isagu horay ugu fadhiyay kaas oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada baladweyne sidoo qorshe u yahay in bir doorashadiisu ay dhacayso Nuur Iidow oo soo saaray qoraal kooban ayaa ku sheegay inuu ka tanaasulay murashaxnimadiisii kursiga oo doorashadiisa maanta la qabanayo sida xogaha qaar ay tilmaamayaan qoraalkiisa waxa uu ku yiri anigu waa xilibaan Nuur Iidow Beyle waxaan go'aansaday in aan ka tanaasulo tartanka doorashada Hopkinton iyo Sideed ee sanada 2022-2026 oo dhici doonta insha Allah maalmaha soo socda xilibaanada ayaa sidoo kale waxa xilibaankan ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu la shaqeyn doono cidii ku soo baxday doorashada kursigaasi oo ka mid ah kuwa sida aadka isha loogu wada hayo maadaama dad aysan jecleyn Villa Soomaaliya ay u tartamayaan sidoo kale waxa uu mahadceliyay dadka ku matalayay ama dadkii u matalayay guud ahaanba Soomaalida oo uu sheegay garab istaag inay u muujin intii uu xilkan hayay go'aanka uu qaatay xilibaan Nuur Iidow Beyle ayaa ku soo aaday iyadoo haatan la shaaciyay guddiyada soo xulaya ergada kursiga Hopkinton iyo Sideed waxaana la soo saaray odayaashii saxda ahaa ee beesha waxaana la sheegay inuu isku doonayo ama isagu uu doonayo in loo xiro kursiga laakiin waa loo diiday oo hal tartamo ayaa la yiri rajadiisu ayaa lidata awgeedna waa uu ka tanaasulay arrintan sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo guushii uu soo dhawaanayo agaasimihii hore ee Nisa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo haatan ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad kursigaasi Sambaloolshe ayaa hadda u muuqanaya mid isagu meel cidla ah ka helaya kursigan laakiin waxaa jirta arrin kale oo isna ku taagan nabad iyo nolol ayaa hadda Sambaloolshe waxa ay ku soo dhiseysaa xilibaan kale oo aan saameyn badan lahayn kaas oo isagu ay ku bedelanayso booska Iidow Villa Soomaaliya gaar ahaan garabka Farmaajo iyo Fahad ayaa wada qorshe la rabo in kursiga xilibaannimo lagu dhaafiyo taliyihii hore ee Nisa Sambaloolshe madaxtooyada ayaa waxa ay ogaatay in aan dib loo dooran doonin xilibaan Iidow oo ka haray tartanka bedelkiisana waxay u wareegtay dhanka murashax Cabdul Qaadir Maxamed Culow Culow ayaa noqonaya murashaxa nabad iyo nolol lacagaha ugu badan ay ku bixinayso si uu ugu guuleysto kursiga Hopkinton iyo Sideed oo u sharaxan yahay siyaasiga weyn ee Sambaloolshe taageero xoogan ka heysta beelaha uu ka soo jeedo ee leh kursigan beesha leh kursigan ma waxay dooran doonaan in ay nabad iyo nolol gadaa waa nin ay nabad iyo nolol gadaal ka riixayso mise waxa ay dooran doonaan ninkan kale ee gaarka u socda oo isagu doonaya in kursigaasi uu ka badbaadiyo sida isagaba uu aaminsan yahay kooxda ka arrimisa madaxtooyada Soomaaliya haddii aanu markana bay dhaba aadno
madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa isbeddel waxa uu ku sameynayaa golihiisa wasiirada guux cusub ayaana soo baxaya. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in golaha wasiirada qaar xilka laga qaadayo isla markaana wasiirro cusub la magacaabi doono. Laftagreen ayaa wasiirada uu soo dhisayo waxaa ku jira xubno mucaarasana intii uu xilka hayay isagoo markaana ku sharfi doono xilka wasiirnimo. Warar kale ayaa sheegaya in wasiiradii koonfur galbeed ka tirsanaa ee xildhibaanada noqday ay iyagu ku biireen kuraasta baarlamaanka boosaskooda loo magacaabi doono xubno kale. Wasiirka amniga Isaaq Cali Subag, Maxamed Abuukar Cabdi oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo wasiirro koonfur galbeed ka tirsan ka mid ahaa ayaa boosaskooda loo magacaabi doonaa xubno kale maadaama ay federaalku aadeen iyagu. Laftagreen ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo dhiso golihiisa wasiirada cusub iyadoo isha lagu hayo shakhsiyaadka uu ku soo saari doono. Waqtiga uu hoggaaminta waa waqtiga hoggaaminta u dhiman Laftagreen ayaa aad u kooban sida ay tahay waxa uu sameeyey isballaarin siyaasadeed oo iyadu baaxad aad u weyn xilligan leh isla markaana